iyadoo dhawaanay ahayd markii wasiirka kaluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Soomaaliland uu joojiyay ka ganacsiga qayb ka mid ah kaluunka gaar ahaan kaluunka loo yaqaan inda tooshlaha ayaa waxaan warbixintan ku eegi doonaa saameynta uu ku yeelan karo bulshada ku tiirsan ka ganacsiga kaluunkaasi gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Xeebeed Dhamayre gobolka Sanaaga oo ka mid ah meelaha ganacsiga kaluunka inda tooshluhu uu haatan ka shaqeeyo hadaba qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi oo telefishinka caalamiga Star TV goob fagaare kala hadlay ayaa sheegay in aanay macquul ahayn in la joojiyo qayb ka mid ah kaluunka gaar ahaan ka bulshada degmada Mayd ku tiirsan yihiin iyagoo sheegay in ay haatan dekedda Mayd aanay ahayn mid shaqeysa isla markaasina uu ganacsiga kaliya ee ka shaqeeya uu yahay inda tooshlaha taasi oo ay maalgelin ku sameysay shirkad ka dhisan halkaasi oo loo yaqaan Sakia iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa dawladda horta wasaaradku wasiirku sidii loo magacaabay waxay ahayd inuu hadduu wasiirkii kaluumaysiga yahay xeebaha yimaado oo warbixin ka qaato oo dadka sii eego laakiin wuxuu yidhi markuu aan joojiyey wax taasu la aqbalayo maaha waxa weeye dadka karwaad arkaysan waa kaluunihii iyo dhashiisii kuwaasu berri ka maalin wax xunbaa faraa u gelinaysaan oo soo socdaa faraa u gelinaysaan waxaanu leenahay ka daaya waxaasoo gaadiida ka daaya waxaa ka baxaya meesha shirkadaha maalgelinta samaynaya oo dib uga fadhiisanaya oo dalka aan waxba u qaban doonin baa imanaysa waxaanu leenahay wasiiradii hore waxa oran jiray reereenu nahay nin walba reerkaaga ka soo qaad wax reerihiinbaa maanta la ku jira reer ku soo duuli maayo baanu leenahay kaluunka iyagaana la joojin maayo waana guranaynaa ilaah baanan ugu abuuray meesha ciddii noogu timaadana waanu isku qabsanaynaa inanka iyaguna baktii maayo inamadiinana jaamacado u direen maysaan waxaanu idin leenahay arrintaa ka noqda kale golaha baarlamaanka xale hortiina wuxuu ka yidhi isagoo aan la ansixin dhul baan soo xidhay oo shaqooyinkii dadkii ka qaaday waxna ugu muu bedelin isaga lama ansixin heesta geer waa kala horeysa marka waxaa la sameeya baa waxaa dadka laga joojiya intana waxaa leeyahay dhalinyarada aan meesha ku hor jooga ee aanu leenahay haddii beedekadee ee budhcadbadeed aan noqonina ee aanu leenahay badda gelina war soomaalila waa qobtollo eh ha ku furfurina in yaroo maynar oo aynu isla garanayno in wasiirka dadka ka kaluumaysan ayaan sii fiiga lahayn ya yaanu dalka furfurin waxaasu waa dhalinyaro halkaa jooga waa dadka aanu taariifta u diidnay dadka la yidhi shaqa abuur ha loo sameeyo waa dadka shirkad baa qudhig u samaysa haddaad tihiin dowladda maalintii siinaan iyo halka maray uu laasqore iska muujinayay maaha weligiin maya ma barigaayo inaan waxaanu leenahay isbeddel baynu doonayna isbeddel baynu doonayna haddaad isbeddelkii ka dhigteen oo ay ka dhigeen wasiirada ay ka dhigeen dadka inay meel walba ka joojiyaan waxaanu leenahay taa ha laga daayo madaxweynuhu ka fiirso ka fiirso shirkadda tan Sakia la yidhaahdo iyo iyada iyunbaa wax horumara samaysay oo ah shaqa gelina oo shaqa abuur la yidhaahdo shaqa abuurka ilaa maanta waxaa ka shaqeeya 70 saxiibadood oo laash baa ka shaqeeya kan ugu yar dee 10 qof baa saaran inta kale ee bariga ka shaqaysa ilaa 300 oo qof bay gaadhaysaa oo rag iyo dumarba leh dowladdana waxu ilaahay noogu beddesho wixii dee aanu shaqo abuura oo ay keenayso markay noo keento wax walba waanu u hoggaansan nahay marka bacan ka shaqayn jiray sida laydiin sheegay dee horeba odayaashu u yidhaahdeen waa kaluunkan in abuurka haddaba dowladdan cusub ee haddeer talada qabsatay ee uu wasiirka Xasan Gaafaadhi wasiirka kaluumaysiga yahay wuxuu yidhi waxaan joojiyey shaqadii shaqo kalena meesha kama jirto waxaanu ka oo 7 tahriibood kaga hadhnay kaluunka bad dhulkeena nimca fadhiday iyo dhulkeena nimca ma fadhiday oo la joojinaya labadaas ideys ma raacan inaga markaynu heesaa Soomaaliland AD ma hagaajisanayno waxaanu ahna dalka la aamino waanu aamino 7 tahriibood waxaasoo dhalinyarada baanu yidhi war ma tagayno halkeenaanu joogayna allah halkan inoo barakeynaya goortii inoo barakeeyaan faraha la galay aanu kaluunkii dan moodnay waanu wixii kale iska daynay baa la yidhi waa la joojinaya intaas waa bilaa camal saaka laba wadoo furan inay tahriibaan iyo barcado waxaanu leenahay oo halka ku soo koobaya raali kama nihin 12,000 oo dollar baa naga jira badda maanta dadka la waa la mamnuucay oo shaqadeeda $12,000 muuse bixinaysiin maayo xasan gaafa dhinaysiin maayo waxaan leeyahay oo leh hadalka aad ka fiirsanaysaa ee dalka ku wadan hadlaynaa ninka la yidhi wasiirka la yidhi cusub la yidhi hadda la magacaabay horta dalka dee waxaa habaro dadka dhulka dhendhendhayo dadka horta in wasiirka uu noqday hasoo hasoo dhexmaro shaqada uu leeyahay waa magnuucay waxay tahay ha ogaado oo ha arko dadka bal horta ka war ninku ago yahay hasoo maro dee haddii kale annaga macquul maahe dee waxaanan qaadan karin ama aanan maxay ahayto xaqnagu aanan noogu lahayn dayo wasiirku durba nagu bilaabay ha kaluunku waxa laga hadlay toos leh waa ka beerkiis waa ka waa dow waa loo ilaa gaas tarida waxa loo ilaa waxa ku 19 dowa loo ilaa hilibkiisuna waa ka
ساسان وسارة وكا هي اسمعوا تقول ما ترى سوى الأولى وكا بلك إما كانوا كسر قرعة يا با هي صحيح كيف بدك أسمع استا وكا وكا هذا الشغل غير كيف من هي شغل توجين اسمي أنت أنت يا رجل مركز شركة دايرة أنا محاو كل هاي دكسنة إني طبعا ما تتوجين أنا معقول ما مرة أقبل أنا وحنا وحنا رساقة هاي ما يشجلي وكلون كلون كلون كم يديه وحكي دوين هاي مرها كلون كاسو كم يديه وأنا كبر هاي وليبة مركز حويان ورزق رعاية كوابورة ماشي أنا جري رعاية بنوابورة أنا قرانا إنه إذا أنا وجهي بسنة إنه أنا كده جسنة إنه توجية دائر مو ما مين لاش مين موادين بنا أحباس كذا خلدن دولة موادي كذا شو نرجع كذا خلدن أنا كوا حالنا ده موادين هدو إنت بدل أيوة أنا كوا موادين بنا من هند تكلورنا توجية شغلة أدنك كلام ريا شركة سكية عمر عبدي محمود وأنا وحكوي ديني قاب كلو جف إذا استو كلون كإنده توش لها يا شيء جاي إم بيرك كلون كاسي لقى توجية صوب سيدو كلام هيلبك قيبتي سدل كلاجو استعمال ما هي قيبت كلا يصوب قالو دو شو دل كدبديسا وحوله وربحنا إذا كسيه شركة السكية هو شركة موادنا أو وحنقولها عدد موادنينا أورير سومالي لان إليهين وهاي كنا بينا وحبكم الله وشركة سيرة فضت كبرامان تكلون ككبرامان تي أساس كده وها ما كنت دبس النذور تكمل ما يركش غين سيء بربرة كبعد وهاي كش غيسا النبور كا النبور هو كم بدي كلون ككلون ما بدك كم ده كلون كبدك كل شيء أبي دوا حلاقي كلون ما يستمع النبور أبي وح كلون كلا يقول طيب ما دوايا هي ما كي ما ده أيام يقول سيدو طول تقول سنو كهرا قصة ناي تقول دوا تايدي ليه سمعنا ولا ناي شرعي العشور بانو بحنا مين واحد من هاي موادين في ذلك كل ذلك يدلك يرفع إذا دوا هي بان وحاسو وماذا يوحاسو أكره أنت ما كيدين مغطين إذا دخل أبقى تكبر أو كل شيء دبنا عليه وح أي كش غيسا نو فايدة يعني بالك أسيك فايدة يعني يا شركة بس وحنا ما نطلع ناي تدلك شغابور بالله سمعني وح الله ورد اللي يرد إن سيدا بنو شغابور ورب بعدي دورنا ما ينال عينه يسقى ما ينال غين يعني لو كحجنا شغابور يا يسقى قلنا بنو هذا يدين كنا وثائم كل في الجري ملح بعلى مرينا يا وعمر أمريكا لو فيها وبدأ عدني يني معدني وإنه ماركت بدأ يلا شركة السكية أي هل كاسي كديسن أيام مالجلين بلارن كوسامي سي داد كديك مدا ميل يدوه يبيسي قاركود لاشش أي كوسو دبتان كلون كاسي عبد الرحمن أحمد الشريستار تيفي مقالة عرقابو